waxaan anoo dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga magaalada Jigjiga waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii muslim oo dhan iyo wixii dantanada danaynaya Cabdi Maxamed Cumar waxaan leeyahay kaniisadan la gubay iyo boobkan iyo dhaca Jigjiga ka dhacay inuu Cabdi shuqul ku lahayn oo CMC una shuqul ku lahayn aragti xumaa gubtay dadalaala dadkii isu bixiyay waxaanu nahay anagu dulmidiid dadkaasa gubay anaga makhraatika ah waxaan codsanayaa in naloo kaco islaamku inuu noo kaco Soomaalidu inay kacdo Soomaalidu inay israacdo orama waxaan ka dambaysa abiya ka dambeeya jawhar baa ka dambeeya mawlid ka dambeeya waxa la waxsiiyay ku leedahay Soomaalida kilalka afar aragti xumaa mooyane inta kale way israacsan tahay intaasuna waa kursi dayday biliis waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado madaxweynaha naga silciisa waad aragteen dawadii baa loo diiday musqul baa lagu dhaxidhay waa la diiday cuntadii baa loo diiday Soomaaliya ay kaca wixina danaynayo kaca Maxamuud Haybe iyo dadka la xidhan Cabdi Saxane Farxaan afarta ruux adigooda waan ka xunnahay Soomaaliya ay noo kaca sharciga Cabdi Maxamed Cumar qabtay ee lama qaban waayay ee jawhar qaban waayay ee baalkii abiya qaban waayay annaga waa ka sharciga Cabdi kaliya qabtay waa sharciga Itoobiya kala aragto qoomiyada Itoobiya kala waxaan codsanaynaa dhibka Itoobiya haysa ee ay orama ku haysa inay ka kacaan Soomaaliya ay kaca CMC free Chris MC